adi adban ne ku mahadna qaya adban ni soo inigu soo dhaweynaya adban ugu faraxsanay maanta halkan isku yimaada yalo lo dhan yahay xildhibaanada labada gool iyo duqeyda haweenka iyo dhalinyarada iyo odayaashiyada lo dhan yahay arrintani waa arrin fac weyn weeye waa arrin muddo badan soo socotay weeye waa arrintii labada kun iyo kowdii weeye allah yarxmee maxamed xaaji ibraahim cigaal waa arrintii labada kun iyo shantii weeye mudane daahir ayaala kaahin waa arrintii mudane siiraayo waa adinta maanta uu gacanta ku hayo mudane muuse bixi cabdi haddii aanu nahay odayaasha matalayay odayaasha beelaha gada buurse ama galbeedka jamhuuriyadda somalilan innaga oo somalilana innaga oo kuwii dhisaya innaga oo kuwii dhaqaya waxaan uga fadhinay waxay ahayd arrintaa qaangaarka ah ee raggii maalintaa dhashay kuwaa talinaya makrofoonka haysta ay yihiin in wixii arrinkii lagu ballamay uu dhalo ayaan hogaaniniga ahay waa la noo yeedhay waan la kulannay waxaa lanagu yidhi maantana sidii hore ha lagu galo waxaanu ku nidhi maya waxaanu nidhi waxaa noo yimiday mas-uuliyiinta ugu sarreeya jamhuuriyadda somalilan madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan madaxweyne ku-xigeenka labada xisbi qaran hogaaminkooga waxaa lanaga codsaday waxay ahayd waa in la sheego wixii la codsaday waxaa lanaga codsaday waxay ahayd in sidii hore lagu galo dibna layskugu soo noqdo annagu haddaan odayaashiinay arrinkaasi waa noo cuntami waayey waxaan idhi dhaxlayaal baanu nahay baanu nidhi kuwii talinaya maalintaa ma nihin kuwii labada golo ku jiray ma nihin kuwii salaadiintae duqaydahaa ma nihin annagana waxna daba taagan dadkii hawshan inay wax ku helaan doonayaana daba taagan sidaa awgeed saddex iyo labaatanka iyagani ma qaadi karo wariisadii gadabuursi wixii uu lahaa halan kama qaadi karo umana geyn karaan waxaan rajaynaynaa in arrinta dib loogu noqdo madaxweynaha iyo ciddii u heliyay inay dib ugu noqoto waxaan rajaynaynaa in arrintaasi cad oo hufan loo galo waxaan rajaynaynaa in tuhun iyo farisku fiiqa faraha badan ee somalilan ka jira tii saaraysay waa in arrintaa dib loogu noqdo qof walba wuxuu leeyahay oo helo wey marka wax la kala ridanayo waxbaa farahaa la fiiqfiiqaa dadka meelaha lagu tiirtiiriyaa waa annagoo somalilana waa annagoo kuwii dhisaya waa annagoo kuwii lahaaya waa annagoo kuwa aan mar raba la fujinayna ayaan waxaygii u fadhinaa